وزيرك وزارة الحريرك قلياشي أرماء الدستورك الصومالي لان محمد حاج آدن علمي أيام ما انتهوري يمي قد دا جوكت دا آي قلها قورت دا الصومالي لان وحان وزير محمد حاج آدن علمي كور بحي وحيابي وقب صومي مدوين كودن بي وسارة ديسا وحان يري هديان كسور دو هادو وحوغا ارتوحي لقبتاي ميل لقمو دا قوري كرام مدالا لقمشيغو لكن وحن بينو تابنا إنا wax kamida wixii inoo qabsomay aan sida ogtihiin xilka iyo waajibaadka shaqo ee wasaaradu runtii waa farabadan yahay waa 15 qodob ee 14 qodob waxaanu idin siinay qoraallo hadda ka hor waxaan xusuusina hadii aan kam ka tilmaamo sida ku cad xeerka 27 oo aha kala xadinta xukuumadda waafaqsan sida ku cad qodobka 22aad ee xeer nidaamiyaha xukuumadda xeer 01/2018 xilka iyo waajibaadka shaqo ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka waxa ka mid ah waajibaadyada soo socda isku xirka golaha xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta guurtida iyo wakiilada meelmarinta hawlaha hor yaalla xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta guurtida iyo wakiilada kala talinta madaxweynaha arrimaha ku saabsan xiriirka golayaasha iyo xeer dejinta xeerarka kaga imanaya golayaasha xeer dejinta guurtida iyo wakiilada iyo arrimaha dastuurka diyaarinta qorshaha qaran ee dib u eegista iyo qabiyo tirka dastuurka iyo sidoo kale arrinta dib u habaynta shuruucda oo hadda ay ka mid tahay waajibaadka wasaaradda maadaama commissionka dib u habaynta shuruucda ay hadda wasaaradda hoos tagaan oo bishii 5aad 28-keedii ayuu madaxweynuhu ku soo daray hay'adda dib u habaynta shuruucda inay wasaaradda hoos timaado halkaana markaa waajibaad culus iyo wada shaqayn dhinaca shuruucdaba ka soo korodhay oo aan ugu la shaqayn doontaan kuna rajo weynaa inaa wax badan runtii naga tari doontaan hawlaha u qorsheysnaa wasaaradda wixii sanadkii aan soo dhaafnay warbixinteedii waanu diisiinay waxaan maleynayaa 4 bilood ka horbay hadii markii aan halkan idin ku yimid warbixintan waxaanu ka soo qaadaynaa January sanadkan ilaa iyo bishan imika dhamaatay ee August wixii inoo qabsomay wixii ku talagalku ahaa iyo wixii inoo qabsomay iyo wixii wali aan aynu ku dhex jirno hawlaha qorsheysnaa January ilaa August waxa ka mid ahaa 8 qodob ay ahaayeen in barashada dastuurka lagu daro manhajka waxbarashada dalka Soomaaliland sidaynu ognahay qaran kasta oo adduunka ka jira wadaniyadiisu iyo muwaadinimadiisu waxay ku kobocdaa oo ku kortaa in waxbarashadiisu ardadu ay ku soo barato dastuurkeeda iyo wadaniyadeeda ay ku soo barato iskuulada ilaa heer jaamacadeed taasoo runtii inaga maqnayd malaa ahna meelaha aynu ka dareemayno had iyo jeer canaanta aynu isku caananno xagga wadaniyadda inaynu manhajka waxbarasho ku darno dastuurkeenna taasoo runtii aan sahlanayn oo hawl badan leh kadib markii ay xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtidu ay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Soomaaliland su'aalo ka weydiiyeen kadib warbixinta uu ka hor akhriyay ayaa guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland waxa uu wasiirka ku amaanay habka wanaagsan ee uu soo diyaariyay waxyaabihii uu qabsomay iyo sidoo kale inuu yahay wasiir wax badan qabtay intii uu xilka hayay isla markaana ay ku qanceen warbixintiisa xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland iyo isagoo guddoomiyahaba waxaanu yidhi mudane wasiir aad iyo aad baad u mahadsan tahay wasiirku waa ku mahadsan yahay si fiican oo banaanka taalla oo cad oo dharaara ayuu wax walba u qeexay waana ku faraxsannahay waad ku mahadsan tahay axmed daahir ruux nasabka star tv hargeysa